السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا لابلوت كهر دوكيومنتري ان سو غلي اون كهل لي دارك وبكا وحان كو دخشاي ماركا سيلك رود او ماركا اي نينكي اسكلا ها او ماركا دمب لا قبتي دد فر بدنا وحي سؤال اي غوي دينين او لاهاين مخوها خضر ودارك وبكا اي سو لو استعمالي و نو شكتي حدنا ساسو تاي ددكي مخوها ددكي دارك وبكا وح كو دخ يبني اي نينكا سيلك رود اسكلا ها سيده با لو قبتي اي دد بني وي دينين سيده درت هدا دوكيومنتري غينا مانتا وحاينو كو رمي دونا سيلك رود سيده لو اساسي قابكي لو قبتي اي ماركي دمب وحي كدشاي. Silk Road, often referred to as the eBay for drugs. It sounds like the plot of a movie. A U.S. man was able to hide behind a false identity, operating a sophisticated illegal drug website. The FBI calls it the most sophisticated criminal marketplace on the internet. Thousands of drug dealers used it to sell drugs and completely hide their identities. A new website sells illegal drugs to anyone who is willing to pay. Silk Road. Silk Road. Silk Road. Silk Road. Silk Road. haddaba silk road oo ahaa ganacsigii adduunka oo dhan ugu halista badnaa uguna sharci daraysnaa qaabkeebuu ku bilaabmay sideese loo soo afjaray. haddaba internetka caadiga ah aynu maanta naqaano YouTube, Facebook, Google dhammaantood waa qayb sare ee internetka, laakiin internetka dhumucdiisu ama internetku xagga uu u badan yahay ee uu ku fadhiyo waxaa la yiraahdaa dark web, kaasoo ah internet qarsoon cod kantarosha aysan jirin, dowlad gacanta ku haysa aysan jirin, kuna jiraan kumanaan kuna website kuwaasoo markaa uusan internetka caadiga ahi uusan dusha ka soo qaban karin, ahna dabcan wejiga qarsoon ee internetka uu iska leeyahay. haddana internetka sidaa ahaa websaytkii ugu halista badnaa uguna weynaa wuxuu ahaa Silk Road, kaasoo ah ka aynu maanta dokumentarigeennani uu ku saabsan yahay. Silk Road oo ahaa suuq online ah kaasoo lagaga ganacsado dhammaan waxyaabaha sharci darrada ah oo dhan, laguna dhex iibiyo adeeg walba iyo sidoo kale brodog walba iyo marka alaab walba oo sharci darro ah. websaytka online-ka ah oo lagaga ganacsado jirka bini aadamka hubka sharci darrada ah, lagana dhex kiraysto dadka dadka u soo dila, iyo sidoo kale dhammaan noocyada daroogooyinka oo dhan. websaytka Silk Roadna waxa uu noqday Amazonkii daroogooyinka. qof walbaana meeshu doona ha joogo, da'du doona ha lahaado, websaytka Silk Road marka uu galo daroogo nooc walba ayuu markaa ka dhex iibsan karayay. qofkuna markuu websaytka online-ka ah sidaa daroogada uga dalbado isla markadaba sida Amazon oo kale ayaa markaa gurigaaga hortiisa alaabta markaa lagu soo dhigay. haddaba dokumentarigan waxaanu ka warrami doonaa ganacsiga sidan u weyn ee sharci darrada ah yaa ka dambeeya, yaa se isku abaabulay oo wada sameeyey. arrinka cajiibka ah ee dokumentarigan xiisaha u yeelayaana waxa weeye ganacsiga sida u weyn waxaa ka dambeeya oo abaabulay wiil yaroo dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabayay Ross Albrecht, wiilkan yar oo ka dhashay qoys wanaagsanaa oo Texas deganaa, sidoo kale ahaa wiil yar oo markaa uu jaamacadda bilaabay fiisiskan dhiganayay, weliba qoyskiisa iyo saaxiibadiiba uu ahaan jiray markaa wiil wanaagsan. sidaa darteed bal waxaad qiyaastaa wiilkii yaraa ee sida u wanaagsanaa marka dambe markii qoyskiisa iyo asxaabtiisa ay ogaadaan wiilkii maskeenka ahaa inuu ahaa qofka ka dambeeyey ganacsigii ugu weynaa ee abi taariikhda soo mara, kaasoo daroogooyinka ka ganacsadaa, sidoo kale weliba mas-uulle ka ahaa inuu ka dhex dhaco dakhli gaaraya 1.2 billion oo dollar. weliba waa Rose waa wiilka yare, isaguna markaa dadka cadowga ku ahaa isaga laftiisa u adeegsanaya dadyo kale intuu kareysto inay markaa dadka kalena u laayo, balse waxaynu ogaan doonaa dadkaasi dhaba miyuu u laayay. wiilka yar ee Rosena inkastoo ilaa maanta xiran yahay, haddana saasay tahay ilaa maanta waxaa la isku haystaa wiilka yar ma dembiila mise dembiila maaha baa la isku haystaa. sidoo kale dokumentarigan intaynu ku dhex jirno waxaynu soo faaqfaaqi doonaa wejiga qarsoon ee internetka dark webka loo yaqaano, sidoo kale waxaynu aada u sharixi doonaa qaabka xirfadda lahaa ee dowladdu markii dambe isku dayday dadaal walbana ay u gashay qaabka ay u ugaarsan lahayd ganacsiga Silk Road, iyo markii dambe siday ku soo qabteen iyo siday ku ogaadeen. inkastoo wiilkan yar ee Ross uu isticmaalayay browserka Tor, kaasoona markaa marnaba aysan macquul ahayn in la ogaado meesha uu joogo iyo qofka isticmaalaya cidda uu yahay, haddana saasay tahay dowladdii markii dambe wiilka yar way soo qabatay. waa marka labaad qof dark webka isticmaalaya browserka Tor isticmaalaya kaasoo la ogaan karaynin, haddana sideeba qofka loo ogaan karayaa. dokumentarigana waxa uu noqon doonaa dokumentari xaqiiqo ah, dhammaan dhacdooyinka lasoo bandhigi doonaana waa wada xaqiiq, waxaadna dhexdiisa aad ku arki doontaan waxyaabo fara badan oo su-aalo badan u baahan in la iska weydiiyo, iyo khitado badan oo cajiiba, iyo qaabkii loo fuliyey, iyo weliba khaa'innimada dadyooga dowladaha u shaqeeya.
sidaa darteed ku soo dhawaada boqortooyada sharci darrada ah ee Silk Road. Haddaba cutubkeena koowaad waxaanu isweydiineynaa Silk Road sidee bay ku bilaabatay. Haddaba wiilkan yar ee Ross Albrecht waxa uu bilaabay oo uu doonay hamigan qof kasta oo dhalinyaro ahi oo marka uu ku fikiro waxa uuna doonay inuu samaysto ganacsi isaga u gaara dhowr jeer ganacsi ayuu isku dayay ganacsi walba isku dayaana marka uu ku guuldareysanayay ganacsi walba uu bilaabana wuxuu dareemayay inuu marka uu ku guuldareystay markii dambana Ross wuxuu ku fikiray inuu sameeyo ganacsi ay dadku iibsan karaan wax alayaal waxa ay doonaan waxay doonaan ay soo iibsan karaan dadkana aan la kontrolaynin markii dambana Ross wuxuu bilaabay dadku asxaabta lahaa ee dadkii ugu dhowaa inuu kula doodo oo uu weydiiyo horta maxay dawladuhu inoo kontrolaan dadka maxaa xorriyad loo siin waayay gaar ahaan darogooyinka dadka maxaa looga mamnuucay dadku xorriyad bay leeyihiin darogooyinka ma ka ganacsadaan su'aalo noocaas ay dadkii ugu dhowaa weydiin jiray gaar ahaan asxaabtiisa waxuu ku odhan jiray dawladdu xaq uma laha inay kontaroosho ay marka ka warrayso dadka iyo waxay isticmaalayaan iyo jidhkooda darogada ay gelinayaan inay dawladdu kontaroosho xaq uma laha asxaabtiisuna markay ku dhahaan maya ee darogooyinka dadka ayay waxyeelo soo gaarsiinaysaa caafimaadkooda ayaa khatar ku jira markay dhahaana wuxuu odhan jiray haddii saas tahay macdonaldba maa la xidho sababtoo ah cuntooyinka ay sameeyaan dadku way ku buraadaan cuntada markay ku buraadaanna wadna istaag ayay markaa u dhintaan sidoo kale wuxuu odhan jiray bal eega baawurta baawurta sanad kasta malaayiin qofbaa ku dhimata haddana shirkadaha baawurta sameeya sharci darro laguma tilmaamo maalintaa wixii ka dambeeyna Ross aragtidii ku dhalatay ma ahayn keliya hadduu u suuq noocaas uu sameeyo inuu lacag keliya uu ka sameynayo aragtidiisu ma ahayn waxa uu doonayay hadduu ganacsi noocaas sameeyo inuu dadka xoreynayo dadkana uu qaawinayo falsafad noocaasa ayuu dabcan iska dhaadhacsiiyey arrintiina markuu xoogaa sii baaray Ross waxa uu ogaaday inuu jiro browser la yiraahdo Tor kaasoo ku ogolaanaya internetka dark webka qaybtiisa la yiraahdo inaad geli karto dark webka oo aad isticmaasho aan lagu soo qaban karaynin meesha aad joogtana aan la ogaan karaynin dabcan browserka Tor waxaa sameeyay ciidamada badda quuse ee Mareykanka browserkana ciidamada Mareykanku markay sameynayeen iyaga ujeedadoodu waxay ahayd inay marka internetka dhexdiisa qaab sira inay iyagu ku dhex sheekaysan karaan dadkuna dadka kale ee marka iyaga ka baxsana aysan ogaan karaynin una ogolaanaya qofka browserka Tor isticmaala in qofka marka meesha uu joogo iyo meesha uu ka isticmaalayo labadaba aan la ogaan karaynin halkaasna Ross wuxuu ka go'aansaday isaguna saasoo kale hadduu browserka Tor isticmaalo in dadkuna ay waxay doonana iibin karayaan waxay doonana ay soo iibsan karayaan dawladuhuna aysan qaban karaynin iyagana marka aan la kontrooli karaynin dabcan falsafadiisii uu hore isku aaminsiiyey iyo arrintan markuu isla helayna wuxuu u arkay arrintaas inay isaga jaanis u tahay haddana saasay tahay Ross arrintaa markuu ku fikiray markii koowaad arrintaa inuu ka midho dhalin karayo dabcan muusan aaminsanayn sababtoo ah waqtigaas payment systemka la isticmaalo ama qaabka lacagaha la isugu diro ee la isticmaalaa waxay ahaayeen qaab qofka haddii lacagaha la isku diro qaab la ogaan karayo ayay ahaayeen tusaale ahaan qofka hadduu credit card ama debit card isticmaalo credit cardkaasi marka maadaama uu bankigiisa uu ku sixirsan yahay halkana bankigiisana qofka ay xogtiisa taallo markuu arrimo sharci daraa uu isticmaalo dabcan banki akoonkiisa ayaa laga soo tareexi karaa halkana marka waa laga qaban karayay marka horena aragtida nooca ahayd haddaba Ross maskaxdiisa marka in muddo ah ayay ku jirtay ilaa markii dambe laga soo gaadhayay xagaagii 2010-kii markaas ay soo baxday teknoloji cusub oo lacaga kaasoo la yiraahdo bitcoin lacagtaas oo waqtigaas soo baxday lacagtaas oo ahayd in dadku ay lacagaha isu diri karayaan iyaga oona marka dadka aan la ogaan karaynin ta lacagta ay isu diraan taxriic ahaan aan qofka loo taxriici karaynin haddii dadku lacagta isticmaalaana in marka dadka aan la ogaan karaynin bitcoin-tuna marka ay soo baxday Ross waxay u ahayd fursad aad iyo aad u weyn oo dahabi ah ayaa u ahayd sababtoo ah hadafkiisii oo dhan ayaa hadda isugu toosaya maalinta wixii ka dambeysayna Ross wuxuu bilaabay intuu gurigiisa fariisto inuu marka uu dhiso oo uu bilaabo qaabkii uu website-kiisa uu u horumarin lahaa talaabadii koowaad ee uu sameeyayna waxay noqotay in website-kiisii online-ka ahaa inuu ugu magacdaro Silk Road Silk Road dabcan ahaan jirtay waddo qaan ah oo muddo ilaa 2000 sano ah bini'aadamku isticmaalayay adhaafaha qaalamkana markaa isku xiri jirtay waddadii qaanka ahayd ayuu markaa website-kiisii ugu magacdaray dabcan Rosna maadaama uu website-ka halista ah uu isagu u dhisayo oo isagu horumarinayo waqtiga horena
waxuu aad iyo aad uga taxadariyey in cod kale ay ogaato, waxuuna ku khasbanaaday in isaga laftiisu websaytku sidii u dhan yahay in isagu uu sameeyo. laakiin waqtiga qofka keliya ee uu u sheegay websayt noocaas inuu sameynayo waxay ahayd isaga saaxiibadii oo marka la odhan jiray Julia. arrintaa markuu saaxiibadii la wadaageyna, xoogaa saaxiibadii marka arrintaa walaac bay ka muujisay, laakiin waxa uu ku yidhi chance iyo fursad baan helay, sababtoo ah waxaan isticmaalayaa browserka Tor oonla ogaan karin, sidoo kale xagga lacagahana waxaan isticmaalayaa bitcoin maadaama labada isticmaalayo sanaba layguma ogaan karo. halkaana markuu ka bilaabay websaytkiisii inuu dhiso, maadaama uu dhammaan dadka kale uu ka qarinayo cadkalna uu lacag uusan ku siin karin in websaytka noocaas ay u horumariyaan, waxuu ku khasbanaaday markaa in isagoo keliya inuu dhiso saacado badan iyo waqtiyo badan ayuu markaa laptopkiisa uu dul fadhin jiray, waxuuna intaasoo dhan ka shaqaynayay qaabkii uu websaytka noocaasa uu u samayn lahaa. habeen iyo maalina laptopkiisa ayuu hor fadhin jiray, waalidkiisuna markay arkaan keliya waxay u malayn jireen inuu marka laptopka isticmaalayo, unbay u malayn jireen keliya marka keliya ee xoogaa shaqada u haya uu ka nasanayana waxay ahayd maruu daawanayo filim markaa taxane ahaan jiray, kaasoo la odhan jiray Breaking Bad, filimkaasoo markaa ahaa oo filimkaasoo ujeedadiisu ay ahayd nin qof iska caadiya ama nin iska caadiya oo markii dambe samaystay noqdayna nin weyn oo darawaynka ka ganacsada, isla filankaasina dabcan wuxuu ahaa isla halka uu aragtida uu ka helay. marka u dambeysana seynu xalqadaha dambe ka arki doono, waxaad arki doontaan isla qaabkii filanka laga matalay oo kale, isla ninkii filanka laga matalay, isla sidii oo kale inuu isaguna uu noqon doono. haddaba Ross markuu dhammaystiray websaytkiisii, haddana dhibaato kale ayaa soo wajahday, taasoo ah in marka websaytka uu sameeyey ee uu dhammaystiray, in marka koowaad loo baahan yahay wax websaytka lagu dhex iibiyo. markii koowaad ee websaytkiisa uu dhammaystirayna wuxuu arkay xataa dadku hadday soo booqdaan wax laga dhex iibsadaaba inuusan markaa meesha aysan ku jirin. markii koowaadna Ross waxa uu sameeyey meel cadla ah ayuu markaa guri ka kiraystay, guriga cadlada ahaa ee uu ka kiraystayna waxuu bilaabay markaa inuu guriga uu ka dhex beero mushroom ama inuu lika uu ka dhex beero, isagoo adeegsanaya buug markaa ka sheekeynaya qaabka markaa likaha loo abuuro, likahana marka dambe daroogo loogu bedelo buug noocaasa isagoo oo markaa adeegsanaya, ayuu meesha cadlada ah ee guriga intuu kiraystay ayuu markaa ka dhex abuuray. halkaana markii koowaad waxa uu sameeyey warshad yar oo isagu uu iska leeyahay ama beer yar oo isagu iska leeyahay, taasoo markaa ay daroogooyin soo saarta. isla alaabtii koowaad ee isagu uu sameeyeyna waxay noqotay alaabtii koowaad ee markaa lagu dhex iibiyo websaytkii Silk Road. muddo hal sano ah ninkii Kiera ee markaa Ross ahaa markuu websaytkiisa uu horumarinayay ayaa markaa muddo sanad ka soo wareegtay, lasoo gaaray 2011-kii ayaa markaa websaytkiisii ayuu soo shaaciyey, qalamkiina markaa u dhex keenay websaytkaas oo waqtiga lagu iibinayay keliya markaa likahaas oo keliya markaa lagu dhex iibinayay. websaytkiisiina wuxuu u horumariyey qaab markaa dadku waxna ku dhex iibsan karayaan waxna ka dhex iibsan karayaan oo markaa iibka iyo ka iibsiga labadaba leh. laakiin haddaba maadaama websaytka hadda uu diyaarsan yahay uu dhammaystiran yahay, si maadaama websaytkan ugu talagalay qalamko dhan inuu gaadho, dabcan wuxuu u baahan yahay hadda in dadkii markaa loo xaysiyo oo dadkii la tuso. haddana saasay tahay maadaama websayt si qadara u yahay, dabcan meelaha wax lagu xaysiisto meelaha kama xaysin karayo. sidaa darteed si uu websaytkiisa u xaysiiyo waxa uu bilaabay intuu markaa websaytyada kale intuu dhex galo inuu iska dhigo qof markaa websaytka waxa ku jira ee iibsanaya ama qof halka ku dhex jira intuu iska dhigo, ayuu markaa meelaha commentiga ayuu markaa websaytkiisa Silk Road ay ku qori jiray uu odhanayo ma ka wareysaan websaytka Silk Road oo saa iyo saasa ma ka wareysaan, ayuu markasta ayuu websayt kasta iyo meel kasta commentiga uu markaa uu ku qori jiray, ilaa markii dambe dadka qaar ay bilaabeen inay bal qofkan wuxuu ka sheekeynayo inay soo raadiyaan dad badanna marka ay sidaa ku soo heleen. waqtigana dabcan waxay ahayd 2011-kii ay ahayd, sidoo kale iyadoo saas haddana ay tahay ayaa markaa wiilkan yaree Ross ahay haddana sidoo kale ganacsi kale ayuu ku dhex waday, ganacsigaasoo markaa ahaa ganacsi yar oo markaa buugta iibiya. ganacsiga kale ee buugta iibinayana wuxuu ku dhex qarin jiray marka daroogadiisa kale ee markaa likaha ah inuu markaa uu ku dhex qariyo oo markaa cadda u baahnay isaga kasoo codsata uu markaa u diri jiray. waqtigaasna waa 2011-kii wuxuu isku dhex waday ganacsigiisa marka sharciga ah ee buugta iibinayo iyo kan hoose ee marka sharci darrada ah ayuu isku dhex waday usbuucina laba jeer, ayuu marka markasta marka daroogada yar ee marka likaha ah uu diri jiray. maalinba maalinta ka dambeysana websaytkiisa markaa Silk Road ahaa dad badan baa sii baranayay, markastana markaa alaabta laga soo qosanaya ayaa sii badanaysay, sidoo kale dadka wax ku dhex iibinaya ee iyaguna markaa daroogada kala haya ayaa haddana marba marka ka dambeysa sii badanayay.
dadkii kale ee darawooyinka ka ganacsanayay markay alaabahooda ay markaa silkaroor ku soo bandhigaana ee nin eekiyara ee roos ahaa iyaga markaa commission ama markaa commission 600 ayuu ka qaadayay ama khidmad 600 ayuu ka qaadayay. Sidoo kale roos si uu markaa uu dadka wax ku dhex iibinaya iyo dadka ka iibsanaya uu markaa kalsoonidooda uu kor ugu sii qaado websaytkiisii wuxuu u sameeyey qaab muxuu qofka wax ka iibsanaya iyo qofka laga iibsanaya labadaba qaab qofka la qiimeynayo oo kale oo marka sidoo kalena comment laga bixinayo ayuu u sameeyey. Dabcan waa isla qaabka Amazon iyo eBay iyo ay u shaqeeyaan oo kale. Maalinba maalinta ka dambeysana roos websaytkiisa markaa kor buu usii qaadayay inkastoo uu ku daalayay shabaahi sababtoo ah shaqada dhan keligiiba qabanayay haddana saasay tahay markasta waxuu ku faraxsanaa horumarka uu sameynayo iyo dadka faraha badan ee markaa ku soo biiraya websaytkiisa. Waa marka labaad ee markii hore ee websaytkiisa uu sameeyey muusan islahayn dad fara badan baa isticmaalay laakiin muddo dhowr bilood ah websaytkiisa markuu shaqaynayay lacag 10,000 dollar ayuu markaa uu ka helayay oo uu ka sameynayay. Markastana saaxiibadiis ayuu wuxuu u sheegayay horumarka iyo lacagta uu ka sameynayo ayuu markasta u sheegayay inkastoo haddana aysan iyadu aysan ku faraxsanayn. Gaar ahaan waliba waxay ka sii niyad jabtay markay aragtay ay darogooyinka websaytka lagu dhex iibinayaa inay yihiin kuwa khatarta ah ee halista ahaa marba marka dambesana ay kasii darayaan gaar ahaan waliba markii dambe xataa harooyintii ay ku soo biirtay. Marba marka ka dambeysana dabcan walaaqa ay ka qabto ayay markasta ay sii muujinaysay waxayna bilowday roos inay markaas su'aalo fara badan ay weydiiso oo ay ku dhacdo bal ka waran darawooyinkan aad iibinayso haddii dadka qaar ay isticmaalaan oo dadka qaar ku dhintaan ka waran bay markasta ku odhanaysay. su'aalahana markay weydiiso roos waxa uu ku odhanayay arrintaa waxaan ku xalinayaa haddii uu qofka uu iibiyo darogooyin xunxun hadduu iibiyo dabcan muxuuha faalada laga bixinayo iyo markaa dhibcaha loo saarayo ayaa yaraanaya haddii qofka dhibcuhu ka yaraadaana hadhow mar dambe wax lagama iibsanayo. laakiin haddana saaxiibadii markaa su'aal adag bay weydiisay oo waxay ku tiri haya waa sax bal ka waran laakiin haddii qof aad leedahay muxuuha faala laga bixinayo inuu fiican yahay inuu xun yahay ayaa komantiga loogu soo qoraya haddaad leedahay bal ka waran qof intuu qof kale uu darago ka iibsaday oo isticmaalay qofkaas hadduu dhintaba maxaa komantiga oo u soo bixinayaa. muddo kadibna websaytkii Silk Road aad iyo aad markaa uu usii kobcay korna uu usii kacay ilaa markii dambe arrintu ay gaadhay in warbaahintu ay ka hadlaan warbaahinadii waaweynaana markay soo qaateen ay dhaheen Silk Road oo ah websayt qarsoon oo muxuu ah nooc walba darogo ah lagu iibiyo markay warbaahinta ka hadleena aad iyo aad markaa uu kor ugu sii kacay dadkii isticmaalaya websaytkana kor bay usii laba jibaarmeen. warbaahintu markay soo hadal qaateena dhammaan dadyoogii darogooyinka ka ganacsanayna websaytkii ayay ku soo yaaceen oo isticmaalkiisii ayaa kor usii kacay inkastoo dabcan haddana saasay tahay warbaahintu markay soo hadal qaatay Silk Road aysan haddana aysan wiilkii raa ee roosa aysan u fiicnayn sababtoo ah sidoo kale waxaa meesha ku soo biiray hay-adihii dowliga ahaa iyo markaa sirdoonadii dowladaha ayaa haddana meeshii soo gacan geliyey. maalinta wixii ka dambeysana dowladdii Mareykanku waxay bilowday in la raadiyo websaytkan iyo cidda ka dambeysa haddana saasay tahay maadaama oo websaytkan cidda kala wadaa ay tahay qof muxuuha browserka tor isticmaalaysa waxay ogaayeen inay qofka ogaadaan inay markaa aad iyo aad iyagoona ugu adag tahay ayay dabcan ogaayeen. intaas kadibna ninkii roos ahaa wuxuu bilaabay inuu waqtigiisa oo dhan inuu ku bixiyo inuu markaa Silk Road uu ka shaqeeyo sababtoo ah dabcan horumarkii uu filayey horumar ka fara badan ayuu hadda u gaadhay. waxa uuna ku khasbanaaday dhammaan howlihii kale ee uu hayay dhammaantood inuu wada joojiyo oo uu waqtigiisa dhan usoo go'o websaytkiisa Silk Road. maalinta wixii ka dambeyna websaytkiisi wuxuu isu bedelay meel 10,000 oo qofi ay wax ka iibsadaan 100,000 kalena ay wax ku dhex iibiyaan. transaction walba oo websaytkiisa ka dhex dhacana maadaama uu markaa uu kulahaa khidmad 600 isaguna markaa lacag fara badan ayaa akoonkiisa ugu soo dhacaysay ilaa markii dambe haddana uu arkay arool arooraha kamida inta uu soo toosay websaytkiisii oo lagu dhex iibinayo qoryo iyo xabada lagu dhex iibinayo. arrintaa markuu arkayna inkastoo markii hore uu ka walaacay haddana wuxuu isku qanciyey may dastuurka Ameerika waa ka ogolaanaya qofka inuu haysan karayo oo gurigiisa uu qori u ooli karayo saa darteed in halkan lagu dhex iibiyaana waa iska caadi buu isku qanciyey. haddana waa mar saddexaadi isaga saaxiibadii Julio ayaa haddana markii arrintana ay aragtay ayaa haddana way la hadashay waxay ku tiri rosow jooji arrinta waad ka sii badbadinaysaa. waxaana ku tiri bal waxaad ka fikirtaa waa maxay ujeedada iyo hadafka uu qofka qor u iibsanayo markuu qoriga iibsanayana qofkaasi uusan rabin in la ogaado ujeedada iyo hadafka uu qofkaasi leeyahay bal ka fikir.
arinta iyo qodobka ay markaa Rose iyo saaxiibadii Julio ay isku hadal dhaafeen iskuna markaa aan jabeen iskuna buuqeen ay markii dambana saaxiibadii way ka soo tagtay waxay timid markaa gurigii iyada saaxiibadii kabar kale oo markaa Erika la oran jiray ay markaa iyada ay u timid saaxiibadii Juliana iyada oo markaa saaxiibkeed aad iyo aad ugu xanaaqsan ayaa markaa saaxiibadii u timid ayaa markaa saaxiibadii u warantay waxayna tiri Silk Road qofka iska leh ee maamula ee gacanta ku haya waa saaxiibkii Rose Battery waxaan uga sheekaysay sidii ugu walaacsan tahay ay markaa ugu dhib qabto ay uga walbaarsan tahayna way uga sheekaysay saaxiibadeena sidoo kale waxay ka codsatay in arinta ay sirta aysan qof kale la wadaagin oo ay afkeeda xajisato ayaa markaa yay u sheegtay in muddo ana ay gabadhii Erika ahayd sirta loo sheegay markaa in muddo ay markaa xajinaysay oo qofna aysan la wadaagin haddana saasay tahay muddo dhowr usbuuc ah markii ka soo wareegtay ayaa markaa wiilka Rose ahaa intuu maalin Facebook uu galay ayaa wuxuu arkay isaga saaxiibadeedi kale ee Erika la oran jiray oo Facebook ku soo qortay oo oranaysa waxaan hubaa oon jeclaan lahaa inay madaxdu ogaato Rose iyo website-kiisa sharci darrada ah inay ogaadaan ayaan jeclaan lahaa postiga markuu Facebook ku arkay Rosna aad iyo aad buu markaa u moral jabay aad iyo aad buu u niyad jabay wuxuuna aad iyo aad uga xanaaqay oo uga xumaaday in saaxiibadiisi in markaa arintii ay isku ogaayeen inaysan qad kale la wadaagin inay markaa iyada saaxiibadeed u soo sheegtay wuxuu sidoo kale u ka niyad jabay oo ka moral jabay in saaxiibadii oo sidaa u aaminsanaa arintii sidaa u weyn sirta aan u la wadaagay inay sirtiisi qof kale u sii gudbisay ayuu aad iyo aad uga xumaaday laakiin waqtiga walaaca ugu badan ee markaa iyo arinta ugu darnay isaga haysatay waxay ahayd qabsi markii dambana ee muxuu ahaa Erika postiga ay soo qortay ayuu dhalid gareeyay iyadiina uu wacay isagoo ooyay oo ilmeynaya ayuu la hadlay wuxuuna ku yiri oo ka bariyay in postigaas oo kale aysan mar labaad soo qorin dabcan gabadhan Erika ana sababta ay postiga u soo qortay waxay ahayd hadda ka hor ayaa markaa isla websaytkii ee gabadhii ay saaxiibaha ahaayeen wiilkii ay saaxiibaha la sii ahayd isla websaytkii uu lahaa ee markaa Silk Road ahaa waxay ka iyada lafteeda ayaa inta ay gashay ay daroogo ka iibsatay ay daroogada isticmaashay oo ay markaa miyir beeshay oo dhakhtar la geeyay oo markii dambe ay soo miyirsatay ay markaa saaxiibadeed Julia u timaaday ayaa waxa ay la dagaashay saaxiibada Julia iyo saaxiibka Rose bay la dagaashay markaa isku xanaaqeena muxuu ahaa in wiilkeeda ee Rose ahaa ayaa markaa intuu looda kala qabtay ayuu wuxuu u sii hanjabay Erika oo uu bax ku yiri arrintaas markaa ka keentay qoraalka noocaas ah inay soo qorto ee Facebook-ga sidaa ugu soo qorto markii dambana dabcan Rose oo sidaa u bariyay qoraalka ay postiga ku soo qorteena maadaama ay dabcan ay daroogaysnayd Argos ay rabto inay ka argoosato saaxiibada Julio iyo saaxiibkeeda Rose ayaa markaa qoraalka markii hore u soo qortay inkastoo dabcan ninka Rose isagu uu ahaa dadkii ugu horreeyay ee postiga arkay isla markiiba inta aysan dad kale aysan aragna isla markiiba uu dhalid gareeyay haddana saasay tahay dadkii kale xataa arkay waxay u maleynayeen arrin iska kaftanaa ayay u maleynayeen haddana waa mar labaad waxaa dib isugu soo jeestay wiilkeeda ee Rose ahaa iyo saaxiibadii Julia ayaa haddana isku booqay way isku xanaaqeen markii dambana dabcan muxuu ahaa Rose-na markasta uu rabo inuu website-ka uu ka shaqeeyo oo uu kaga shaqeysiyo waxa uu joogi jiray muxuu ahaa guriga ay degan tahay saaxiibadiisa Julia ayuu markasta uu joogi jiray markii dambe saaxiibadii Julia waxay ku tiri Rose way dhageyso laba mid kala dooro ama in xirkeen uu halka ku joogsado ood iga baxdood iga tagto ama inaad website-kan aad faraha ka qaado wiilkii Rose ahna wuxuu go'aansaday inuu iyada ka tago oo website-kiisa uu u go'o ayuu go'aansaday xirirkoodiina markaa halkaas ku joogsaday labadoodii markii kala tageenna wiilkeeda ee Rose ahaa wuxuu doonay markaa inuu fasax dheer u galo markiiba Mareykanka ka soo tooray wuxuu fasax u aaday markaa Australia markaa uu yimidna dabcan fasaxiisi ayuu iska qaatay sidii qof markaa dalxiisa oo kale ayuu meel kasta isaga dalxiisayay meel kastana uu iska marayay haddana saasay tahay intaasoo dhanna meelaha uu marayo iyo meelaha uu iska socdo dadku ma ogeyn in wiilkan yar ee iska damaashaadaya inuu yahay qofka markaa gacanta ku haya ee kala wada websaytka ugu weyn ee markaa sida sharci darrada ah daroogooyinka loogu kala ganacsado sidoo kalena malaayiin doolar oo markaa bitcoinana akoonkiisa ay ku jirto wiilkeeda ee Rose ahaana intii uu fasaxa ku jiray kaliya wuxuu sameyn jiray markuu doonayo inuu website-kiisa uu kala wado wuxuu isticmaali jiray internet cafe-yada meelaha ku yaala ayuu inta fariisto ayuu markaa isticmaali jiray markasta oo meel cafeteria uu taga ee meesha cafeteria-da internetkeeda uu isticmaaliyana had iyo jeer wuxuu fariisan jiray meel geesa si aysan markaa dadku u arag screen-ka laptop-kiisa uu isticmaalayo sidoo kale laptop-kiisana wuxuu ku programmeeyay
oo u nidaamiyay qaab markuu hal batan uu taabsado iskriinka dhan madow uu noqonayo haddii lacala uu qof soo agmaro isla markadaba iskriinka uu madoobeeyo. Mar kasta oo internet isticmaalayana wuxuu ka fikiri jiray oo ka cabsanayay in la qabto sababtoo ah waa qof adduunka dhan laga raadinayo madaxiisana la dul saaray $500,000. weliba markii dambe oo fasaxiisa uu ku qaadanayay koonfurta iyo bariga eeshiya goobahaas oo lagu bartay dadyowga ka ganacsada marka daroogooyinka in lagu xukumo xukun dilo oo qofka marka isla markadaba la daldalo haddana saasay tahay isagoo marka qabsadaasoo dhan ee qabo oo qabsadaasoo dhan ay ku abuuran tahay haddana maadaama uu browserka tor isticmaalayo markasta wuxuu ku dadaali jiray inaan la ogaanin. sidoo kale maalinba maalinta ka dambeysa maadaama websaitekiisa uu sii ballaaranayo uu sii kordhayo dad fara badani ku soo biirayaan websaitekiisii waxa uu bilaabay in xoogaa mararka qaar uu xumaado. khaladaadkii uu maalmaha uu gelayayna waxaa ka mid ahaa in mar websaitekiisu inta uu khalkhalo dadku markay wax iibsadaan halkii uu marka oros oo commission ka heli lahaa in isaga laftiisa ay lacag ka go-do lacagana uu khasaaro ayuu markaa websaitekiisii uu bilaabay. arrintaana waqtiga hore keliya qaabku ku xallin jiray waxay ahayd in muddo yaro kooban websaitekiisa inta uu wada xidho oo ciladaa jirta uu soo hagaajiyo haddana websaitekii uu mar labaad uu dib laba furo. sidoo kale waqtiga cillado kale ayaa soo fadsaari jiray sida tusaale ahaan dadka qaar intay wax iibsadaan haddana iyagu wax iibsaday ee dalabkoodii uu soo gaari waayo iyo sidoo kale hakaris kale oo isaga dhacay intay wax ka xumeeyaan ay lacag madax furasho ah ka qaadayeen kolba. ilaa markii dambe roos uu go'aansaday fahmayna marka in hadda maadaama ganacsigiisi uu weynaaday in keligii uusan wadi karaynin wuxuuna u baahday marka inta shaqaalo kale uu shaqaalaysiisto ayuu markaa u baahday. markii dambena roos waxuu bilaabay inuu marka uu la xidhiidho dadyowgii markaa websaitekiisa Silk Road sida joogtada u isticmaalayay iyagana uu ka dalbado inay qaawiyaan sidoo kale la shaqeeyaan. maalintaana waxuu shaqaalaysiiyey 10 qof kuwaasoo markaa u qabanayay shaqooyinka tusaalahaan oo kale kuwa koodhanka u baahan kuwa dhibaatooyinka la haystana caawinayay iyo sidoo kale iyo kuwa markaa dadka la soo xidhiidhaya ee markaa qabashooyinka wata qabashooyinkooda markaa u fulinayay. 10 qof ee markaa uu roos shaqaalaysiiyeyna keliya dabcan ma ahayn 10 qof oo uu lacag siiyo keliya ma ahayn waxayse ahaayeen isla dad markaa websaitekiisa isticmaala aragtiyaha uu aaminsan yahay oo kalena aaminsan ayay ahaayeen. markii dambena websaitekiisii waa uu si ballaadhay waxaana ku soo biiray marka adeegyo kale oo tusaalahaan adeega hakinka oo qofka doonaya in qof kale loo soo hakareeyo adeega qabanaya ayaa haddana ku soo biiray. sidoo kale waxaa ku soo biiray ganacsiyo kale oo sharci darro ah oo dadka markaa loo sameynayo oo laga iibinayo idyo markaa beenbeena loo sameynayo iyo baasaboro beena loo sameynayo iyo weliba sidoo kale lacago kale oo beena oo loo ekeysiinayo lacagta orijinaalka ee caadiga ah loo ekeysiinayo. markii dambena websaitka uu sii ballaadhay xataa markii dambe waxaa la bilaabay in markaa in madaaficdan waaweyn iyo hubkan waaweyn ee xataa hubkan diyaaradaha dhulka soo dhiga in markaa lagu dhex iibiyo dadka qaar ay kala iibsadaan ayaa haddana websaitka u gudbay. haddana markii dambe websaitkii uu ka sii daray oo waxaa ku soo biiray dadyow kale oo markaa iibinaya suntan halista ah ee khatarta ah ee dadkii raba inay istilaan ay markaa qaateen ee cabbaan ayaa haddana ku soo biirtay. maalinkii dambena maalin subaxa intuu roos seexday ayaa mar subaxii wuxuu ku soo toosay dadkii u shaqaynayay mid ka mida oo fariin u soo diray oo leh haddana waxaa inagu soo biiray ganacsi cusub ganacsigaasoo sheegaya in markaa laga kala ganacsado keliyaha iyo xubnaha jidhka bini'aadamka kuwaana miyaynu ku soo daraayo ma ka ganacsanaa lasoo weydiinayo. su-aasha markii lasoo weydiina xoogaa markaa roos walaac baa ku furmay sababtoo ah arrintii uu markaa websaitka u furtay iyo arrintii uu doonayay arrintani ma aha sababtoo ah hadda waxaa ku soo biiray ganacsi cusub oo jidhkii bini'aadamka la kala iibsanayo. haddana wuxuu isku qanciyey aniga falsafadaydu waxaa weeye inaana soo dhex gelin oona markaa kantaroolin dadka iyo waxay iibinayaan iyo waxay iibsanayaan arrintanna haddii dadka qaar ay sameynayaan iyaga ayaa markaa iyaga u taallaa iyaga ayaa xor u ah wax alyaale waxay doonaan inay iibsadaan. arrintiina sidii ayuu markaa uu ku ogolaaday. arrintaa kalena markuu Silk Road u ogolaaday arrintaasoo markaa haddana kori kor usii qaaday oo haddana markii dambe arrinba arrintay ka xumayd iyo arrinba arrintay ka darayd ayaa marmarka ka dambeysa iska soo daba dhacayay. websaitkii haddaba Silk Road ahaa ayaa waxaa jiray qof maalin walba isticmaali jiray kuna isticmaali jiray magaca ah Variet Jones, qofkaasoo si joogto ah markaa websaitka u isticmaali jiray markii dambena bilaabay markaa inuu la soo xidhiidho adminka iyo qofka markaa gacanta ku haya Silk Road. weliba ninkan kale ee Variet Jones markaa ku isticmaalaya waxa uu ahaa qof markaa aqoon u leh xagga koodhinka wuxuuna hadii jeer uu roos ka caawin jiray xagga koodhinka talooyin fara badanna waa uu siin jiray shirkadoodiina markii dambe way sii dheeraatay maalin walbana way wada hadli jireen. markii dambena qofka markaa iyo ninka ku isticmaalaya magaca Variet Jones wuxuu u noqday sidii qof markaa ganacsiga
muxuu ah waanooyin iyo talooyin ka siinaya oo kale, ayuu wiilkeeda Ross ahaa oo u noqday. Markii dambena qofkaasi marka waa Fred Jones waxuu bilaabay inuu xataa talooyin siiyo oo uu ku dhaho ma ogtahay, isagoo marka Ross la hadlaya wiilkii gacanta wasad ku hayay inuu ku odhay marka ma ogtahay hawshan aynu samaynayno aynu gacmaha kula jiraa in sharciga Mareykanku marka arrimahan inuusan u dulqaadanin, muxuu innagana laynagu xukumi karayo dil ama xabsi daa'im laynagu xukumi karayo. Qodobadana markuu kala hadlay, dabcan wiilkii yaraa Ross waxuu yidhi haa waan ka warayaa, haddana markii dambe uu xiriirkoodii uu sii dheeraaday ayaa haddaba ninkii Fred Jones ahaa ayaa aragtiba usoo jeediyey. Waxa uuna ku yidhi aragti baan ku hayaa, aragtida aan ku hayaana waxa weeye magaca aad ku dhex isticmaalayso meeshan ee ah Armin, magaca ha isticmaalin laakiin magac kale oo marka oo si guuda oo xataa haddii lacal adiga lagu qabto oo adiga marka dambe xataa adiga lagu xiro si ay dad kale usii isticmaalaan magac gooniya oo marka ciwaano kale ah oo cudulbaaba isticmaali karayso isticmaal. Arrintiina waa uu ka qaatay waqtigaana waxay isla qaateen magaca ah The Red Pirate Robert. Aragtida markii loo soo jeediyey wiilkeeda ee Ross ahaana dabcan wuu la cajabay waa una qaatay, xataa wuxuu markaa isku qanciyey isagana marka ninkii kale ee marka Fred Jones ahaa uu ku qanciyey xataa lacala mustaqbalka haddii dhacdo in lagu qabto waad anticoon kartaa oo waxaa odhan kartaa maadaama aan Armin hadda ku isticmaalaynin magacan magaca DBR aniga ma ahaba odhan kartaa maadaama iska ciwaan uun uu yahay. Markii dambena waxaa si wanaagsanaaday xidhiidhkii marka wiilkeeda ee Ross ah ee website-ka iska lahaa iyo qofkii kale iyo ninkii kale ee ku isticmaalayay Fred Jones magaca xidhiidh dhow baatana si yeesheen in badan bay wada hadli jireen. Intaa wixii ka dambeeyna website-ku marka korba u sii kacayay markuu website-kii hadaba marka uu jirsaday muddo hal sano ah waxa uu sameynayay marka usbuuc walba dakhli dhan $500,000 ama $500,000 ayuu usbuucii sameynayay. Lacagta sidaa u badan oo dabcan wiilkii marka Ross ahaana uu marka uu dhammaantood commission u ku wada lahaa, sidoo kale haddana website-ka korba u sii kacay markii website-kii ay 2 sano u dhammaatayna. Website-ka waxaa isticmaalayay oo si joogta u isticmaalayay dad gaadhaya 1 milyan oo qof. Waqtigaana dakhliga uu marka uu rosaystay waxay u dhigmaysay marka $19 million oo dollar. Sidoo kale waqtigaana marka qiimihii bitcoin-ta ayaa kor u sii kacayay, taasoo ka dhigan dabcan in Ross tarama mar labaad uu faa'iido kale ku jiro. Waqtigaana sidoo kale Ross isagoo marka la hadlaya saaxiibkiisi ay meesha iska dhex barteen website-ka iska dhex barteen ee Fred Jones ahaa iyagoo wada sheekaysanaya ayaa wiilkii yaraa Ross ahaa ee website-ka iska lahaa waxa uu ku yiri saaxiibkii Fred Jones marka aan 30 jir noqdo waxa aan doonayaa in ay akoonkayga ku jirto $1 billion oo dollar. Muddo 2 sano ah markii uu buuxsantay website-ka Silk Road-na waxaa isticmaalayay marka dad gaadhaya oo ka badnaa marka 1 milyan oo qof, taasoo marka keentay wiil yar oo marka dhowr 20 jir oo marka keliya isticmaalayay uun laptop-kiisa inuu marka waqtiga uu haystay lacag malaayiin dollar ah. Waliba wiilkeeda ee Ross ahaa si aysan marka qoyskiisa uga shakinin waxa uu ku yiri qoyskiisa uu sheegay inuu marka inuu stoka uu ka ganacsado oo marka sabad uu hadii jirabto ku dul fadhiya uu yahay inuu marka stokiska iyo qiimayashooda inuu markasta la socdo oo halka inuu ka ganacsado ayuu iyagana ku qanciyey. Sidoo kale waqtigii dambena Ross maadaama uu marka uu wadamo fara badan uu fasax u tagtagayay oo marka uu fasax u tagayay wadamada fasax u tagay waxaa kamid ahaa wadanka Dominica oo markuu tagay uu marka uu arkay in wadanka dhan GDP-giisu inuu marka in website-kiisa uu ka qaalisan yahay inuu arkay. Inkastoo markii dambena uu moraal jabay markuu arkay in website-kiisu waxyaabaha ka dhashay ay yihiin waxyaabo dadyo fara badan noloshooda caqabad ku noqotay, sababtoo ah warka wuxuu ku arkay in marka madaxweyne la toogtay oo la dilay madaxweynaha wixii lagu dilay iyo qalabkii lagu dilay in laga iibsaday website-ka Silk Road. Iyo sidoo kale waa mar kale haddana warka waxaa lagu soo saaray caruur yaryar oo doonaya inay xaflad dhigtaan ayaa marka intay maqleen website-ka Silk Road oo marka website-ka galeen sida wax looga iibsadana ay sii barbaareen bitcoin ay iibsadeen ay website-ka Silk Road ay wax ka iibsadeen, gaar ahaan darugoyin iyo mukhaadaraad intay ka iibsadeen caruurta mid ka mid ah intuu qunay marka isaga oo marka dabaq 30 dabaqa isaga oo saaran intuu iskala garan waayey uu iska soo tuuray marka dabaqii 30-ka marka dabaqaha sidaan uu ka yara ku dhintay. Intaas kadibna dowladdu waxay aad iyo aad isugu hawshay qaabka ay ku soo heli lahaayeen website-ka Silk Road iyo codda gacanta ku haysa gaar ahaan wiilka yar ee Ross oo hadda dabcan loo yaqaano DBR maadaama magaca cusub uu la baxay.
haddaba inkastoo muddo laba sano ah Mareykanku ay daba socdeen oo f b i da iyo d a a gu ay markaa in ay muddo fara badan oo laba sano ah hadda ay ku soo bixiyeen ilaa haddana aysan wax macluumaada cidda silkaroor gacanta ku haysa aysan helin. Haddana saasay tahay markii u dambeysay qofka ku guulaystay inuu markaa uu soo helo ogaadana markaa cidda gacanta ku haysta cidda gacanta ku haysa Silk Road waxa uu ahaa qof aan laga filaynin dabqan inuu heli karayo, waxa uuna ahaa qof shaqaale ah oo u shaqaynayay IRS-ta Mareykanka, isaguna qaabku ku soo helay dabcan qaab xirfadaysan oo kor la isticmaalayo iyo waxyaabo adag ma ahayn, keliya googleka unba markaa wax ka baaray. Arrintaasna u sahashay inuu markaa uu soo helo Silk Road iyo cidda gacanta ku haysa. Ninka arrintaa ku guulaystay weliba qaabka yaree fudud ee la filaynin ugu guulaystayna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Gary Alfred. Xirfadiisuna iyo shaqada uu qabtaana dabqan waa qashuur baare oo qashuuraha ayuu markaa tabagala oo uu baadhaa. Waqtigana sababta markaa uu Silk Road loogu soo xiray waxay ahayd inuu markaa uu soo baaro websiteka Silk Road oo dabqan websiteka sharqa darada ah iyo lacago beenbeena oo markaa websiteka laysku dhex mariyey oo markaa lacagta caadigaed iyo dakhliga caadigaa soo dhex galay inuu baaro oo arrintaa baaro ayaa markaa markii koowaad horta yaa loo soo xil saaray. Laakiin ninkani dabcan waa nin aana gebi ahaanba xataa wax fikrada aana ka haysanin muxuu ah browserka Tor waxa uu yahay bitcointu waxay tahay waxaasoo dhan wax macluumaada kama haysto. Laakiin ninkani wuxuu qaan ku ahaa oo muxuu ahaa oo isagana xataa shaqada loogu soo doortay waxay ahayd wax walba oo loo sheegayo iyo macluumaad walba oo loo sheego wuxuu u qaataa oo u fahmaa si qeyru qaadiya. Marka wax loo sheegana waxa loo sheegay iyo ujeedada laga wado waxaasoo dhan buu horey ka fahmi jiray. Caadiyana waxaa la yidhi dabiicaddiisu waxay ahayd wax walba marka loo sheegayo iyo markuu wax akhrinayo xataa shay walba saddex jeer buu ku celin jiray oo wax yaroo simbala oo loo dhiibay ayuu markaa saddex jeer isku xigta u akhrin jiray. Sidoo kale ninkan geeri ahay wuxuu qaan ku ahaan jiray marka wax loo sheego inuusan keliya ku koobnaan jirin waxaa loo sheegay iyo xogta intaa ku beeganun, laakiin xogo kale oo intaa ka baxsan ayuu markasta raadin jiray. Geerina qaabkii uu markaa uu arrintan u baaray waxay ahayd markii koowaad waxa uu sameeyey internetka ayuu waxa uu ku qoray oo uu weydiiyey waa maxay postigii ugu horreeyey ama wixii ugu horreeyey ee markaa Silk Road uu internetka soo dhigo maxay ahayd ayuu markaa uu googleka u weydiiyey. Sababtoo ah buu yidhi qofkii websitekan bilaabay ayaa noqonaya qofka marka koowaad horta websitekan xiiseeya ee wax soo dhiga isaga ayuu noqon doonaa buu yidhi. Ninka geeri ahaana googleka ayuu galay, googlekana waxa uu ku qoray keliya wax kale muusan ku qorin, wuxuu ku qoray uun Silk Road buu ku qoray. Googlekuna dabcan waxa uu leeyahay qaab xirfadaysan oo wax loo baaro oo markaa taariikhda iyo waxyaabaha la kala hormariyo qaabkii uu isticmaalay isla qaabkii oo kale ayuu markaa googleka uga baaray. Googlekana wuxuu geliyey inuu u soo saaro macluumaad walba oo googleku uu Silk Road ka hayo, taasoo khusaysa uun keliya 2017-kii uun oo ahay dabqan isla waqtigii websiteka la aasaasay. Sidaa markuu sameeyeyna xogaa qaybo yaryar unba u soo baxday. Xogta yareeda u soo baxdayna waxaa ku jirtay qof markaa user aha oo wax isticmaalayay kuna isticmaalayay magaca Altoid, kaasoo markaa ku jiray goob shumari la yidhaahdo. Postiga u soo baxayna qoraalkiisa marka la akhriyay wuxuu u muuqday markaa qof markaa websitekan isticmaalaya qoraal soo qoray buu u muuqday, laakiin muusan u muuqanin qofka websiteka iska leh inuu xogta inuu qoraalkan yar iyo waxaan u soo qoray maysan u muuqanin. Laakiin postigaasi wuxuu ahaa markii koowaad ee qofi uu soo hadal qaado magaca Silk Road iyo websiteka Silk Road uu soo hadal qaado ayay ahayd. Sidoo kale haddana ninkii baadhaha ahaa haddana wuxuu raadiyey postiyada kale oo haddana waa mar labaad magacii hore iyo usernamekii hore ee Toyd ahaa uu haddana u soo qorayo, oo weliba usernameka Altoyd ahay isla waqtiyada iyo isla taariikhahaas uun iyo isla maalmaha uu soo qorayo. Haddana ninkii baadhaha ahaa wuxuu arkay goob kale iyo website kale oo bitcoin talk la yidhaahdo isla usernamekii hore ee Altoyd oo haddana muxuu ahaa posti kale ku sameynaya oo markaa odhanaya ma idinku jiraa qof yaqaana ama arkay websiteka Silk Road? Runtiina waa website wuxuu u muuqdaa sida Amazon oo kale, laakiin aan cidda wax ku dhex iibinaysa iyo cidda ka iibsanaysa aan la garanaynin. Ninkii baadhaha ahaana waxaa markaa u qadaatay in markii koowaad qofkii ugu horreeyey ee markaa Silk Road iyo websitekeeda soo hadal qaada inuu yahay qofka usernameka Altoyd ku isticmaalaya, kaasoo xayeysiinaya Silk Road meelo fara badanna markasta ku postiyo iyo kommentiyo ka baxbixinaya oo dadka weydiinaya bal inay arkeen Silk Road.
haddana waa mar saddexaade ninkii baadhaha ahaa wuxuu sii dhex galay oo uu rabay inuu macluumaad ka sii ogaado iyo qoraallo kale ee usernameki alter ahaa ayuu markaa uu ku dhuftay. Kadibna wuxuu arkay markii Silk Road la aasaasay dhowr bilood markay ka soo wareegtay usernameki hore ee alter ahaa oo haddana markaa posti kale soo sameynaya kaasoo odhanaya qof IT-ga wax ka yaqaana waxaa u baahan ganacsi cusub kaasoo ku shaqaynaya bitcoin-ta. Dabqan qoraalkaas iyo postigaasina wuxuu ahaa markaa shaqaa lasoo xaysiinayey, shaqadaana waxaa loo xaysiinayey qof bitcoin-ta wax ka yaqaana oo project bitcoin-a ka shaqaynaya ayaa markaa ayuu usernameki hore ee alter ahaa yuu markaa yaa shaqada loo soo bandhigayay. Postiga shaqa xaysiiska ana waxaa markaa si raxsana oo xagga dambe kaga yaalay haddii aad shaqada aad xiiseynayso ood buuxin karto waxaad codsigaaga aad ku soo dirtaa gmailka ah rosalport@gmail.com. runti una fiirso halkaa maxaa kaaga soo baxay gmailkan waxaa iskale waa wiilki yaraa ee markaa Silk Road aasaasay sababtoo ah isaga magiciisa ayuu gmailkani uu ku samaysan yahay oo rosalport@gmail.com ayuu markaa ku samaysan yahay. Haddaba ninkii baadhaha ahaa ee geri ahaa macluumaadkan oo dhan markuu soo helay ayaa markaa macluumaadkii dadkii markaa isaga ay wada shaqaynayeen ayuu la wadaagay oo uu ku yidhi macluumaadkaas noocaasan sameeyey waxaana ii soo baxay bal ila eega. Dabqan laakiin dadkii isaga la shaqaynayay waxay ku dhaheen waxaana macquul maaha haddii markaa qofka usernameka altoriyey haddii uu yahay usernameki ugu horreeyey ee markaa Silk Road wax ka sheegsheegay kama dhigna inuu yahay isagu ciddii aasaastay websaitekan kama dhigna bay ku dhaheen. Dabqan haddana qodobkaasina markaa waa arintoodu iyaguna markaa waxay u baahan yihiin qateemo kale oo fara badan inay helaan. Laakiin dabqan ninkii baadhaha ahaa ee geri ahaa arintaa markaa halkaa muusan ku daynin. Haddana wuxuu sii dabagalay bal ninkan lagu magacaabo Ross Albrecht inuu sii baadho ayuu sii dhexgalay isagii ayuu markii dambena ogaaday dabeecadihiisiiba haddana uu bilaabay inuu sii ogaado markii dambena dabeecado fara badan oo qariiba oo uu ka shakiyey markaa ayuu markaa ku arkay wiilkan yar oona markaa soo baxbixin meelo kala tegin had iyo jeer laptopkiisa oon dul fadhiya markuu haddana waxyaabaha uu kasii shakiyey ayaa haddana mar saddexaad waxa uu sii sameeyey haddana isla youtube-ka ayuu markaa uu ku baaray magiciisii Ross Albrecht ahaa. Haddana wuxuu helay isaga youtube kanaalkiisa ayuu helay isaga oo markaa ka sheekeynaya xorriyadda iyo in wax kasta xorriyad laga dhigo iyo muuqaallo kale oo markaa tuuganimada iyo xatooyada uu kaga warramayo ayuu haddana youtube-ka ku arkay. Sidoo kale ninkii baadhaha ahaa ee geri ahaa wuxuu ogaaday in markaa wiilkan Ross ahay inuu sidoo kale isticmaalo username ah oo yee Ross usernamekana inuu isticmaalo ayuu ogaaday sababtoo ah meel kasta oo posta ku qoro iyo meel kasta oo comment ka bixiyo iyo xataa dadka ula sheekaysanayo markasta wuxuu qori jiray yeebuu qori jiray hadda yeesna maaha yehna maaha laakiin yeeda markaa qaabka u qoranta ayuu markasta qori jiray. Runta una fiirso dhammaan waxyaabahan oo dhani waa waxyaabo marka aad u yaryar laakiin qof marka sirtoona oo wax baarbaaraya xataa macluumaadka yar waxyaabo kale oo waaweyn ayuu kala soo dhexbixi karayaa. Sidoo kale ninkii baadhaha ahaa markuu haddana uu ku sii xeel dheeraaday inuu markaa Ross Albrecht uu baadho sidoo kale haddana wuxuu helay muxuu ahaa linkigiisa profilka gaar ahaan linka ayuu markaa uu profilkiisa helay wuxuuna markaa arkay qoraallo uu markaa uu Ross Albrecht uu soo qoray qoraalladaasoo markaa uu dowladda uu kaga soo horjeedo. Sidoo kale wuxuu helay markaa su'aal kale oo la xidhiidha xagga koorinka maadaama dabcan caadiyan waxaa lagu yaqaanaa dadka muxuu koorinka sameeya meelaha ay fahmi waayeen ama koorka fahmi waayeen waxaa jira markaa websayt yaqaana oo la isticmaalo oo waxaad fahmi weydo aad soo weydiinayso markaa lagu soo jawaabayo. Markaa saasoo kale waxay heleen markaa su'aal muxuu ahaa toorka ku saabsanayd oo koorinka la xidhiidhay oo markaa su'aashaas oo uu soo qoray usernameka loo yaqaano Ross Albrecht. Laakiin su'aasha markuu soo qoray ee uu dadka soo weydiiyey markii mudadii ka soo wareegtay magacii usernameki-sii ahaa Ross Albrecht waa u bedelay wuxuuna ku bedelay markaa Frosty sababta uu dabcan isla markadiiba magaciisa u bedelayna maadaama meesha ku jira ee su'aasha iyo weydiinayaaba ay sharci darro tahay. Dabcan wuxuu dareemay qofkaasi ama usernameka-sii inuu magaciisa caadiga ah uu ku isticmaalo in markaa in xogaa privacy-giisu ay halis ku geli karto ayuu dareemay taasoo keentay in isla markadiiba magaciisii markaa Frosty uu u bedelay. Ninkii haddaba baadhaha ahaa ee geri ahaa waxaasoo qateema markuu wada helay wuxuu isagu aad iyo aad isugu qanciyey qofka ka dambeeya websaitka Silk Road inuu yahay markaa wiilka Ross Albrecht inuu yahay uu isagu caadiyan isku qanciyey oo ka dhaadhacday. Laakiin haddana saasay tahay dabcan cadeemo waaweyn oo ku soo xidhi karayo uma hayo.
intaas kadibna ninkii baaraha ahaa ee geeri ahaa marka wuxuu la xiriiray marka hay-adaha amniga ayuu marka uu la xiriiray wuxuuna ka codsaday magacan Ross Albrecht inay u baaraan buu ka codsaday. Markii la baarayna waxay marka u sheegeen in magacan Ross Albrecht in dhowaan lagu qabtay inta uu dalbaday ee ID marka beenbeena intuu dalbaday haddana markii dambe lagu qabtay ayay marka u sheegeen. ciidamadu markay qabteen Ross Albrechtna ay marka ay ku dhaheen muxuu ahaa ID beenbeena samaysanaysay markii la qabtayna wuxuu yidhi oo si simple uga jawaabay oo u sheegay inuu jiro website Silk Road la yiraahdo qofkuna marka wax kastoo sharci daraa uu ka iibsan karayo ayuu marka iyagiina u sheegay taasoo ka dhigan inuu leeyahay ana halka anba wax ka iibsanayay. intaas kadibna dabcan ciidanka markaa isagii way iska sii daayeen laakiin ninkii baaraha ee geeri ahaa xataa arrinta loo sheegay haddana shaki buu ka sii qaaday oo arrintiisii uu aaminsanaa ayayba kalsooni kale ugu sii tartay. sidoo kale balo fiirso hadda ninkan baaritaanka sameynaya ee dabcan ee geeri ahay muddo yaroo kooban buu arrintan ku dhex jiray isagoona dabcan khibrad uu markaa uu ku soo saaro sababtoo ah FBI dii ayaaba ninkan 2 sano raadinaysa ilaa haddana ma aysan helin. saa darteed FBI du dabcan xogtii iyo macluumaadkii ay markaa Silk Road ka hayeen maysan la wadaagin ninkan IFRS-ta u shaqeeya ee geeriya sababtoo ah maysan ka filaynin inuu markaa inuu xog heli karayo ma aysan iyagu ka filaynin. laakiin hadda ka hor waxaa jirtay FBI-du iyagu waxay iyagu horey ugu guuleysteen inay soo helaan muxuu ahaa serverka uu isticmaalayo Silk Road meesha uu ku yaalo inay soo helaan ay markaa ku guuleysteen waxayna ogaadeen serverka Silk Road isticmaalayso inuu yaalo Iceland. FBI-duna markaa iyadoo dowladda Iceland la shaqeynaysa ayaa markii dambe waxay awood u yeesheen in serverka Silk Road in markaa ay gudaha u sii galaan. inkastoo dabcan haddana ay uu muranka laga taagan yahay waa marka koowaad IPRS-ka serverka markaa Silk Road dowladdu sideebay markii koowaad ba ku heshay inkastoo arrintaasi ay muran ka taagan tahay oo la leeyahay isla dowladda lafteedu xataa qaab sharci darro ah oo jaajusnimo aba isticmaashay taasaa markaa ku kaliftay inay hesho inkastoo lagu eedeynayo haddana saasay tahay dowladdu marka arrintaa way dafirtay oo arrintaasi wax kama jiraan bay ku tilmaamtay waxa ayna sheegeen sababta ay IPRS-ka serverka marka koowaad u heleen inay ahayd in Silk Road koorkeedu uu markii horeba uu xoga oo daciif ahaa ay halkaa ka ogaadeen ay markaa sheegeen. arrintaasina dabcan inkastoo ay macquul u muuqato sababtoo ah waxaan hore aan xalqadeena hore ku soo aragnay in markaa in Silk Road in markii koowaad markii hore in Ross markaa dhibaatooyin fara badan oo xagga koorinka ah inay markaa haysteen sababtoo ah horumarkii uu rajaynayay wax ka badan baa ku furmay. sidaa darteed haddaba maadaama oo hadda FBI-du serverka Silk Road markaa ay Iceland yaalay maadaama ay dhex galeen ay ku dhex jiraan waxyaabo fara badan ay hadda awood u leeyihiin waxyaabaha ay awoodaana waxaa ka mid ah inay arki karayaan xogta muhiimka ah ee websiteka ka dhex socota sida tusaale ahaan qofka armiinka ah waqtiga uu soo galo waqtiga uu ka baxay waqtiga uusan ku jirin iyo waqtiga uu online-ka yahay. markii dambena waxay ogaadeen qofka armiinka ah ee websiteka gacanta ku hayaa inuu hadda ka soo galay internet ku yaala meel kafteeriya ah oo magaalada San Francisco ah. haddana saasay tahay ilaa hadda dabcan FBI-du ma ogan karayaan qofka sida dhabta ah uga dambeeya markaa armiinka dhabta ah ka ah websiteka Silk Road. haddaba FBI-du iyagoo marxaladda ku jira oo sidaasa ayaa isla FBI-di waxaa soo wacay ninkii hore ee baaritaanka waday ee geeri ahaa ayaa FBI-di soo wacay. markan uu haddaba uu ninkan baaraha ah ee geeri markuu FBI-di soo wacayna hadda markaa isaga waxaa la shaqeynayay tiim kale iyo koox kale ayaa la shaqeynayay oo markaa wuxuu doonayay bal xogta ahayaan iyo macluumaadka ahayaan inay hadda FBI-di la wadaagaan ayuu markaa doonayay. geerina markuu FBI-da soo wacay waxa uu yidhi username-kan ku isticmaalaya magaca Altoid wuxuu ahaa qofkii koowaad ee markii koowaad muxuu ahaa online-ka iyo internet-ka dhexdiisa Silk Road ka warramayay weliba xayisinayay in badanna ka hadlayay. sidoo kale username-kaasi markii dambe wuxuu soo xayisiyay shaqada uu soo xayisiyayna emailka lagala soo xiriiray wuxuu u muuqday email personala oo qofi si shaqsiyana u isticmaalo ayuu u muuqday emailkaasina wuxuu ahaa Ross Albrecht. sidoo kale isla username-ka Ross Albrecht wuxuu kale markaa websaytadan su-aalaha coding-ka la xiriira la weydiiyo gaar ahaan kuwa sharci darrada ah ayuu galay. markii koowaad uu galayna isagoon is-ogeyn ayaa magaciisa caadiga ah ayuu ku soo galay. markuu haddana uu ogaaday in websaytkii sharci darrada ah uu ku jiro ayuu iska shakiyey oo go-aankiisa dib uga laabtay magaciisiina wuxuu magaciisii Ross Albrecht ahaana wuxuu u bedelay Frosty.
ninkii baadha ahaa halkaa markuu marayo ayaa qof baa ka dhex galay oo ku yidhi baljoog baljoog maxaa tiri muxuu u bedelay ma ros albrechti buu u bedelay farasti markaasuu yidhi haa farasti yidhi may goobtaa magaca farasti inuu u bedelay markaasuu ku celiyey haa magaca farasti buu u bedelay markaasuu ninkii baadhaha aa yidhi weli xogta kuma dhammaynina maxaad farastan ugu dhegtay isagu aan xogta ku dhammeeye markaasuu ninkii kale ee f b i da u shaqaynayay waxa uu yidhi markii aanu ogaanay serferka silk road ee marka ee iceland yaala magaca ku qoraa serferkaasi iyo sidoo kale serferka qofka maamulaya laptopkiisa magaca ku qorani labada magacba waa isku mid oo labada magacba farasti bay ahaayeen. ninkii kale ee f b i da u shaqaynayay hadalka marka uu yidhi dhammaan waa lawada aamusay waxaana halkaa dadkii uga wada caddaatay in waxyaabahan la wada sheegsheegayaa in dhammaantood ay hadda ay isku wada xirxidhmayaan caddayn la helayo ayaa waqtiga ay u muuqatay. intaas kadib haatana ayaa markaa ninkii baadho ahaa ee geeri ahaa wuxuu f b i da u sheegay uu yidhi haddii saas tahay haddaba ninka la yidhaahdo ros albrechti aniga baaritaan dheer kusii sameeyey hadda ka hora ee hay-ada kalo amni anigoo adeegsanaya ayaa waxaanu ogaanay waxaa lagu qabtay markaa ee i d markaa beenbeena ayaa lagu qabtay waxaana si baadhay buu yidhi meesha uu degan yahay meeshuu degan yahayna waa san francisco ayuu yidhi hadalkaa markuu yidhina f b i d ayaa haddana hal mar wada yaabtay sababtoo ah macluumaadkii ugu dambeeya ee f b i du ay hayeen waxa uu ahaa qofka silk road admin ka ah ee maamulaya inuu internetka uu hadda uu kaga jiro ee meel muxuu ahaa kafteriya internet ay leedahay kaasoo markaa ku yaala san francisco. intaas kadib ayaa dhammaan dabcan f b i d iyo qoladii kale ee irsta iyo dhammaan iyo qoladii kale d a a ga dhammaantood waxa u wada qataatay silk road cidda gacanta ku haysa ee ka dambeysa inuu marka ros albrecht yahay ayaa dhammaantood u qataatay. f b i dna waxay xaqiisatay qofka ay raadinayeen ee loo malaynayay qof aad iyo aad markaa u khibrad badan qof weyne tuuga maantood oo loo malaynayay ee la raadinayo in qofkaasba uuna ahayn ayaa iyagana u qataatay laakiin wiil yaroo dhallinyaro ah oo nolol caadiya iskaga nool oo khaladaadka uu sameeyeyna khalaad yaroo kookooban oo qof kastoo bini aadama uu samayn karayo oo kale inuu yahay ayay markii dambe ogaadeen. haddana saasay tahay dabcan wax caddayna oo marka oo hadda lagu soo xiri karaya dabcan ma jirto. intaas kadibna f b i du waxay sameeyeen inay marka waxay dooneen marka ay ros albrecht qabanayaan inay marka caddeyn ku qabtaan oo hadhow lagu maxkamadeeyo caddeyntaa lagu qabtay ayay dooneen. dabcan arrintaasi ay u sameeyaanna muxuu ahaa waxaa loo saaray koox gaara kooxdaasoo marka loogu talagalay inay la socdaan dhaqdhaqaaq walba oo ros albrecht uu sameynayo gaar ahaan weliba maadaama f b i du serferka silk road maadaama hadda gacanta ku hayaan waxay ogaan karayaan qofka admiinka ah marka uu websiteka soo galo iyo marka uu ka baxo way ogaan karayaan. tiimka la daba dhigayna waxay arkayeen marka ros albrecht uu seexdana in marka admiinka silk road uu baxayay marka uu soo tooso ee laptopkiisa uu isticmaalayana in marka admiinka silk road inuu marka uu online soo noqonayay ayay markaa ogaadeen. xogtaa markay ogaadeenna dabcan muxuu ahaa f b i du iyagoo awood u leh inay isla markadaba soo xidhaan ros albrecht ayaa haddana dabcan qofka loo socdaa shaqsiyadiisa keliya ma aha se waxaa la doonayaa in ganacsigaa dhan iyo websiteka dhan ee ros albrecht in la qabto ayay markaa doonayaan waxayna markaa f b i du ay qorsheeyeen oo ay dhaheen keliya isaga keliya inaynu soo qabanno ma aha ee laakiin isaga iyo laptopkiisa oo furan waa inaynu soo qabanaa si aynu gacanta ugu dhigno xogta muhiimka ah si aynu gacanta ugu dhigno sababtoo ah haddii laptopkiisa la qabto waxaa la arkayaa dhammaan websiteka silk road dadka wax ku dhex iibiya iyo dadka ka dhex iibsanaya dhammaantood waa la wada arkayaa. marka f b i du waxa ay doontay inay marka inay isagana qabtaan sidoo kale dhammaan websiteka silk road cid kasta oo ku lugleh dhammaantoodna in la wada qabto ayay doonayeen. sidaa darteed waxay ku khasbanaayeen laptopka ros albrecht oo furan inay qabtaan ay marka ku khasbanaayeen. sababta ay weliba muhiimka u tahay laptopka furan in la qabtaana waxa weeye xogta laptopka ku jirta maadaama ay xog dhammaanteed wada encryptiga ay tahay haddii laptopka xataa shaashadiisa la madoobeeyo dhammaan xogtaasi way iswada xidhaysaa mar dambena dib looma soo furi karayo. sidaa darteed f b i du waxay ku khasbanaayeen laptopka oo furan inay qabtaan. haddaba subaxdii lasoo gaaray oktoobar kowdaadii labada kun iyo saddex iyo tobankii subaxda ayaa ros albrecht waa uu soo toosay. markuu soo toosayna waa uu soo baxay wuxuu yimaaday marka meel kafteriya ah oo xaafadooda marka u dhoweyd buu yimaaday laakiin meesha kafteriyada ahayd buuq bay ahayd haddana wuu kasoo baxay. markuu kasoo baxayna waxa uu tegay laibrariga san francisco ayuu markaa uu tegay
librarigina dabcan librari allaa ayuu ahaa dad farfar badanna meesha ma joogin markuu librarigii soo fariistana laptopkiisii ayuu furtay oo websitekii Silk Road qaybti armiinka ayuu galay laakiin dabcan nasiib darro Ross Albrecht ma uusan ogeyn librariga iyo dadka dhex fadhiya dhammaantood inay dad caadi ah ayuu moodayay laakiin waxay ahaayeen shaqaalihii FBI-da iyo booliis ay dhammaantood wada ahaayeen waxayna iska dhigayeen sidii wax librariga ku jira oo akhrisanaya oo buug akhrisanaya ayay iska dhigayeen laakiin hadana u fiirso dabcan hore waxaan u soo sheegnay in laptopka marka Ross Albrecht uu ku programmiyey keyboard hadduu hal mar taabsado screen-ka dhan uu ismadoobeynayo dhammaan xogtuna ay wada xurmayso waa marka labaad hadii FBI-dan meesha fadhida ay xogaha khald sameeyaan Ross Albrecht-na uu iyaga ka shakiyo oo uu laptopkiisa xirana dabcan ma ogaan karayaan arrinta ay u socdeena waa ay ka fashilmaysaa Ross hadaba isagoo library-ga sidaa u fadhiya ayaa marka dadkii FBI-da u shaqeynayay laba kamid ah oo marka xagga dambe Ross ka fadhiyay ayaa waxa iska dhigeen sidii laba dad lamaane ah oo isqaba oo isku buuqsan isku xanaaqsan ayaa iska dhigeen library-gina buuq bay ka abuureen markii buuq sidaa u abuureen ayaa Ross Albrecht oo laptopkiisa dul fadhiya ayaa dib u soo jalaaqay xagga dambe ayuu soo fiiriyay ee dabcan saadu xagga dambe u fiiriyayna qof kale oo FBI-da u shaqeynayay oo marka oo xogaha ka durugsana Ross Albrecht ayaa intuu soo ortay ayaa Ross Albrecht oo si jeeda ayaa waxa uu kala booday laptopkii ayuu marka uu la qararay isla markadii ayuu marka Ross Albrecht-na soo baraarugay qofkii uu ka soo taba ortay saad uga soo taba ortayna booliska kale ayaa isagina qabtay sidaa markii loo qabtay Ross Albrecht-na dabcan isagoo laptopkiisii uu furan yahay oo uusan xirin dhammaan xogtii dhana laptopkiisa ay ka dhex socoto laptopkana username-ka iska leh xagga sare waxa ka qoraa Frosty sidoo kale waxa gacanta lagu dhigay laptopkii oo dhammaan ganacsigii uu ka dhex socdo kumanaanka kun qof ee wax ku dhex iibinaya kumanaanka wax ka dhex iibsanaya dhammaan xogtoodii la arkayo iyo waliba isla isagu dadkii uu sida gaarka ah uu la hadlayay la arkayay arrinta waxay ka dambeynaa dhammaan warbaahintii oo dhan ayaa arrintii ay qabsatay warbaahintina waxaa laga sidaayay in gacanta lagu dhigay website-ka Silk Road qofkii iska lahaa iyo waliba laptopkii uu ku shaqeynayna in gacanta lagu dhigay markii koobana warbaahinta waxaa laga soo daayay Silk Road oo dhex maraysay lacag gaaraysa $1.2 billion qofka iska leh ee gacanta ku hayay inuu yahay Ross Albrecht Wilkayer ee 22 jirka ah arrintana markuu warka ku soo baxay waxa yaab iyo amakaag ay ku noqotay qoyskii Ross Albrecht sidoo kale maadaama ay dawladdu ay dabcan laptopkii Ross ay gacanta ku dhigeen maadaama ay laptopkiisii hayaan hatta waxay ogaan karayaan xog kale oo dheeraada oo markii hore aysan ogaan karaynin maadaama oo dabcan la arkayo dhammaan ee tadoogii markaa meeshii wax ku dhex iibinayay dadkii oo markaa uu Ross oo sida gaarka ah u la hadlayay hadaba dawladdu markii laptopkii aragtay dabcan ama kaag ayaa laptopkii kaga soo dhex baxay sababtoo ah waxay arkeen ay ogaadeen in markaa rag dawladda u shaqeeya oo isla FBI-da ka shaqeynayay inay la shaqeysanayeen muxuu ahaa Ross Albrecht iyo Silk Road inay la shaqeysanayeen oo markaa iyaga laftooda ay tuuga ku dhex jirtay ayay ogaadeen markii FBI-du hadaba ay fureen Ross laptopkiisii maadaama dabcan arki karayeen wax walba oo markaa ka dhex socda laptopka iyo dadka uu la hadlayo ay markaa ay dhammaantood waxa activity-gaas oo dhan macnaha ay wada arkayeen waxay arkeen qof dawladda u shaqeeya oo si hoose ula shaqeynayay Ross kaasoo markaa lacaga kala duwan Ross inuu kalba u soo gudbiyo kaga qaadanayay markaa Ross sababta uu lacagaha Ross uga qaadanayayna waxay ahayd waxa uu markaa isagu u soo gudbinayay kolba halka keeskan ay dawladdu ku daba jirto halka uu marayo ayuu markaa u soo sheegayay ninkaasina maadaama dabcan lacagta loogu diray markaa bitcoin message-duna markaa ay encrypted ahaayeen wuxuu aaminsanaa dabcan xaqiiqaduna ay ahayd inaana markaa marnaba aan la soo qaban karin laakiin maadaama hadda dawladdu ay markaa gacanta ku dhigtay Ross laptopkiisii hadda dabcan waa la ogaan karayaa sababtoo ah waxaa la arkaa lacagihii uu markaa Ross u diray oo dhan ayaa la arkayaa iyo sidoo kale tidoogii uu message-da kula sheekaysanayay ninkanina markii hore wuxuu bilaabay inuu Silk Road markaa uu ku dhex iibiyo daroogo isagoo isticmaalaya magaca ah Noob markuu ganacsigii uu xogaa si fiican ugu socday isaga iyo Rossna markaa uu ganacsi uu dhex maray ayaa markaa isaga iyo Ross waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan markii xogaa markaa isku yar kalsoonaadeenna wuxuu Ross ku yidhi markaa ninkii magaca Noob ku isticmaalayay waxaan aqaanaa qof dawladda u shaqeeya oo aniga gacan saar ila leh arrinta website-ka
waa arrinta website-kaaga Silk Road-na ee sir inooga soo gudbin kara, laakiin dabcan qofka uu leeyahay dawladdu ku jira oo sir buu inoo soo gudbin doonaa. Dabcan isla isaga unbuu ahaa, waxayna bilaabeen inay markaa kala iibsadaan xogta. Wuxuuna Ross markaa ka qaaday oo ninkaasi uu ka qaaday lacag gaadhaysay $750,000 si uu markaa u kulbo xog ugu soo gudbiyo, halka kiiska dawladdu marayana uu mar kasta ugu soo gudbiyo. Haddaba sheekadu iyadoo halkaa maraysa, waxaa dhacday arrin kale oo markaa xun. Arrintaasoo ahayd mid ka mid a shaqaalihii Silk Road u shaqaynayay markaa shaqaalihii Silk Road u shaqaynayay ee markaa dabcan ee isla Rooskan markaa maadaama Ross Silk Road leeyahay isla Roosna u shaqaynayay, ayaa maalin intuu alaab dalbaday ayay booliisku alaabtii soo tixraaceen. Ninkii markaa waa la xidhay. Ninkii markii la xidhina, Ross ayaa markaa ninkii ayuu waayey. Mar walbo farin u dirana kamuusa jawaabaynin, ilaan dabcan waa nin la xidhay. Markii u dambeysay haddaba Ross wuxuu ogaaday in ninkaasi $750,000 uu ka dhacay Silk Road, maadaama dabcan uu xidhiiriye uu websaytka ka ahaa, awoodna u lahaa markaa lacagaha qaarkood inuu maamuli karayo. Markaas ayuu Ross wuxuu u maleeyey in ninkaasi intuu lacagtaas dhacay uu baxsaday, laakiin arrinku sidaa ma ahayn. Qofka lacagta dhacayna wuxuu ahaa qof kale oo isla dawladda u shaqaynayay, oo markii ay qabteen ninkii Silk Road u shaqaynayay, ninkaasoo dabcan markii la qabanayay uu laptopkiisu furaa, ayaa markaa nin kale dawladda u shaqaynaya ayaa intuu arkay laptopkiisii oo furan, ayaa inta uu galay uu Silk Road uu lacag kasoo shubtay oo uu kasoo wareejiyey akoonka Silk Road, ayaa waxa uu ku shubtay akoonkiisa Bitcoin-ta ayuu ku shubtay. Runtii una fiirso, meesha hadda waxaa ku jira laba nin oo dawladda u shaqaynaya, kuwaasoo khayaamo kale ku dhex wata oo dabcan lacagaha markaa akoonkooda Bitcoin-ta ku shubanaya oo islahaa la idinma ogaan doono, ilaan waa Bitcoin. Haddaba markii dambe Ross wuxuu go'aansaday inuu markaa uu qof u diro oo ninka shaqaalaha ah ee lacagta ka dhacay si uu markaa inta loosoo yaro garaaco lacagtana looga soo qaado. Laakiin ninkii kale ee Ross saaxiibaha ahaayeen aynu hore usoo sheegnay, kaasi la odhan jiray Fred Jones, ayaa markaa oo Fred Jones ku isticmaalay dabcan inkastoona magaciisa dhabta ahayn, ayaa markaa Ross waxa uu ku qanciyey oo uu kula taliyey inuu ninka shaqaalaha ah uu dilo, ayuu kula taliyey si markaa arrintaasi ay cashar ugu noqoto shaqaalaha kale ee Silk Road u shaqayn doona, kuwaasoo isku dayi doona in Silk Road ay lacagta ka dhacaan. Arrintaasna Ross markuu saaxiibkii arrinta usoo jeediyey, dabcan wuu ka yeelay, wuxuuna soo bandhigay shaqo hitmana ama shaqo markaa qof lagu dilayo oo isla websaytkiisii ayuu soo dhigay. Waxa uuna yidhi ninka qofkaa soo dila ama yaa ninkaa soo dili karaya oon u ballanqaada oon siinayaa $80,000. Farrintaana markaa waxaa haddana mar labaad ka faa'iidaystay, isla markaa ninkii saaxiibka ahaa Fred Jones ku isticmaalayay ayaa markaa isagoo arrintaa ka faa'iidaysanaya ayaa waxa uu yidhi, maadaama dabcan ninkan Fred Jones ahi maadaama uu yahay markaa nin laba wajiila dawladdiina ku jira, halkana markaa la shaqaysanaya oo dabcan uu ka warayo saaxiibkii markaa inuu xidhayo in la xidhayo markaa uu xabsi ku jira in ka warayo, ayaa markaa wuxuu usoo bandhigay oo uu yidhi intuu isagoo markaa akoon kale isticmaalaya, aniga ayaa ninkaa soo dilaya, ninkaana usoo dhammaynaya meeshuu joogana garanaya, lacagtana waxaan u baahanahay inta aanan shaqada qabanin ka hor in $40,000 la isiiyo, shaqada marka aan soo qabtana inaan markaa aan $40,000 kale la isiiyo. Sidaas ayayna isku raaceen, waxayna u tegeen markaa ninkii markaa oo jeelka ku jira ayay markaa u tegeen. Ninkii bay soo qabteen, waa la jir dilay, wayna suuxiyeen. Markaas ay u garaacayeen isagoo suuxsan ayaa markaa sawir baa laga qaaday, isagoo u muuqda inuu dhintay. Sawirkii markay ka qaadeenna waxay usoo direen markaa Ross bay usoo direen, waxayna ku qanciyeen inay ninkii dileen, laakiin si dhaba maysan u dilin lacagta qaybtii kalena Ross markii ayay usoo fasaxay. Haddaba ninkii u shaqaynayay markii sawirkiisii dilka ah loo soo diray ayaa saaxiibka baa la hadlay oo ku yidhi, ka waran ninkii lagu soo dilay, ayaa markaa Ross isku dhextaasan ayaa yidhi, waan tawaqay, waan isku dhextaasanahay, waayo ficilkan waa markii koowaad in ficilkan sameeyo, ayuu yidhi. Intaas kadibna, intaa wixii ka dambeeyey, Ross wuxuu amray markaa in 5 qof oo kale la dilo, ay markaa kamid ahaayeen qof hakara oo doonayay inuu Ross lacag ka dhaco, ay markaa kamid ahaayeen, laakiin 5 qofba ee uu faray in la dilo, qof kasta oo dhaho ninkaana la soo dilo. Dabcan ninkana markaa daba mariyey oo markaa dil beenbeena usoo sameynayay qof kasta oo amray in la dilana, inta markaa lasoo garaaqo oo la suuxiyo ayaa qofka markaa loo soo sawiriyey isagoo laga dhigayo in qofkii markaa lasoo dilay. Sidaas ayaana mar kasta Ross lacag lagaga qaadanayay. Inkastoo dabcan arrintani ay isaga Ross ah ay u fiicnayd, waayo hadhow marka la qabto waxaa la ogaan doonaa dadkii uu yidhi hal la dilo in dhammaantood ay wada nool yihiin ayaa la ogaan doonaa.
haddaba markii Ross la qabtay waxaa lagu soo eedeeyay 7 eedeymood ay markaa ka mid yihiin ka ganacsiga daroogooyinka ee isku laaqida lacago been abuur ah oo markaa la isku meeyay iyo sidoo kale maamulada ganacsiga sharci darro ah. Haddana inkastoo dabcan Ross laptopkiisa isagoo dul fadhiya la qabtay, weliba qaybtii Armeenka isagoo ku jira lagu dul qabtay, haddana saasay tahay qareenkiisu wuxuu ku doodayay in Ross uusan dambi lahayn, waayo website-ka kaliya wuxuu tijaabinayay uun, hadafkiisuna ma ahayn inuu noqdo ganacsi uu ka faa'iido. Websiteka markuu bilaabayna isla markiiba qof kale ayaa ka iibsaday, qofka websiteka ka iibsadayna DBR ayuu markaa ahaa. Ninkaas ayaana markaa kala waday hawsha. Qoraaladii lagu arkay laptopka Rosna waxay ahaayeen qoraalo loogu talagalay in markaa kiis luqunta loo geliyo, saasuu markaa ku andacoonayay qareenkiisu. Inkastoo dabcan qadeymaha Ross lagu hayaa ay markaa ay aad iyo aad u tiro badnaayeen, waayo isagoo laptopkiisa dul fadhiya oo qaybtii arrimaha ku jira ayaa la qabtay. Waa marka labaad dabcan dadka uu qaybta chatka uu kala hadlayay waxa ay ahaayeen dad markaa muddo sanado ah gaaraya, ama macnaha qaybta chatkiisu marka historiga dib loo eego muddo sanado ah ayay markaa gaarayaan. Xataa qoraaladiisa markii lagu arkay inuu Ross uu rabo inuu iibsado ID been abuur ah si uu u hirgeliyo adeegyada Silk Road, waqtigaas qoraalkaas ama jaadinka uu sameynayay iyo waqtigii lagu qabtay ID-gii been abuurka ahaa ay booliisku ku qabteen waxay ahaayeen waqti islah ay ahaayeen. Sidoo kale inuu Ross iibiyey websitekiisa wax cadeyna looma haynin, balse khidmad kasta oo markaa adeega Silk Road ka dhexdhacda oo markaa oo la goosanayaana khidmad walbaaba isaga akoonkiisa ayay markaa ku soo dhacaysay. Haddana saasay tahay dad badan ayaa dabcan isu soo baxay oo taageersanaa Ross, waxayna ku andacoonayeen Ross keliya inuu website sameeyay. Haddii website sameyntuna ay mamnuuc tahay, waa in lasoo xiraa bay dhaheen eBay ragga asaasay, ilaan halkaaba waxyaabo sharci darro ah ayaa lagu iibiyaaye. Laakiin maxkamaddu Ross markii dambe waxay ka soo qaatay dabcan dambiile, kiiskana waa lagu qaaday, waayo haddii xataa lagu qaban lahaa laptopkiisa oo xidhan waxyaabo fara badan ayaa ka yaraan lahaa. Laakiin waxaa la arkay laptopkiisii oo furan isaguna dul fadhiyo, balaayo oo dhalina marka laptopkiisa ay ka dhex socoto. Haddaba intii uuna xukunku ku dhicin ee la xukuminin, Ross warqad ayuu soo qoray, warqadana maxkamadda ayuu u diray. Waxa uuna warqadiisa uu ku xusayay oo uu lahaa maxkamad isagoo markaa la hadlaya, waad ogtihiin inaan dhalinyaro ahay, xukunka aad igu ridi doontaana wuxuu meesha ka saari doonaa oo uu burburin doonaa dhammaan cumrigayga qaybta dhexe oo dhan, laakiin fadlan ii ogolaada markaan gaboobo inaan xorriyad helo oo nolol caafimaad qabto oo xor leh inaan ku noolaado inta aanan rabbigay la kulmin. Saasuu markaa maxkamadda ka codsaday. Laakiin dabcan maxkamaddu ma aysan ka dhageysanin codsigiisa, waxayna ku xukuntay xabsi daa'im 2 cumri ah ama 2 nololeeda oo la raaciyay weliba 40 sano oona sinaba loo cafin karaynin, taasoo dabcan ka dhigan in cumrigiisa inta ka harsan oo dhan uu markaa xabsiga uu ku qaadan doono. Inkastoo dadka qaar ay u arkayeen xukunkaasi inuusan cadaalad ahayn, haddana saasay tahay maxkamaddu waxay tidhi waa in sidaa xukunka loo adkeeyaa si qof dambeba uusan arrintan oo kale isugu dayin. Haddaba markii Ross la xiray waxaa la islahaa uu joogsan doonaa oo markaa mar dambe websiteka dib looma bilaabi doono. Laakiin marka isaga la xiray waxaa dib loo furay isla website labaad oo isla magacii hore oo kale wata, kaasoo ahaa Silk Road 2.0 ahaa. Websitekiina hal sano oo keliya ayuu sii shaqaynayay. Markii dambena dabcan waa la qabtay. Qaabkii haddaba websiteka loo qabtayna waxay ahayd dowladdu waxay ogaatay serverka uu isticmaalayo websitekaasi meesha uu yaallo. Serverkii marka taxraac lagu sameeyayna waxaa la ogaaday webka qofka admin-ka ka ah, emailka uu isticmaalayo inuu ku isticmaalayay magaciisa oo saddexan markii la helayna, sidaasaa lagu sii taxraacay oo lagu qabtay. Dabcan waana isla sidii Ross oo kale. Inkastoo haddana arrintaasi ay murun dhalisay, waxaana la isweydiiyey marka koowaad dowladdu sidee bay ku ogaatay serverka uu isticmaalayo websitekani, waxaana la isweydiiyey dowladdu lafteeda miyaa qaab sharci darro ah ya inta ay sameysay arrintan ku ogaatay, mise browserka Tor laftiisa ayaa wax badan ka tanaasulay oo daciifay. Haddana saasay tahay kii labaadna markii la qabtay kuwo kale ayaa dib u furmay arrintuna markaa halkaa maysan ku joogsanin. Markasta oo website la xidhana ka dambe ee dib loo furaana isla magacii hore ee markaa Silk Road ayuu sii isticmaalayay, qofka Armeenka ahayna isla magacii Ross oo kale DBR ayuu isticmaalayay. Dabcan arrintaasoo u muuqata in hadafkii koowaad ee Ross uu lahaa inuu hirgalay, inkastoo nasiib darro isaga laftiisu uu noloshiisa xabsi daa'im uu ku qaadanayo.
ugu dambeynta tabcan dokumentarigan hadaad ka heshay oo aad ku qanciyay waxaa jira isla dokumentari kale oo hadda ka hor aan soo geliyay kaas oo ka hadlayay qaabkii loo dhacay bankiyada adduunka oo dhan weliba bankiyada qaabka loo dhacay ay ahaayeen qaab xirfadaysan oo bankiga laftiisu uusan ogaan karaynin in la dhacayo iyo in kale tabcan dokumentarigan hadaad xiiseynayso muuqaalka xagga sarkaaga muuqda ayaad taaban doonta oo aad ka daawan doonta dhammaantiin markaa aad baydan salaamayaa.